waa iskuul mug weyn oo mawlaha Ilaahay ku manaystay cilmiga oo dadku ku wada aflixeen waa horseedkii aqoonto macallimiin khabiiriyo dhigayaasha casharadu waa barayaal ku caan baxay cilmi nooc kastuu yahay ardayduna ku wada mabsuudo ubadku ay ma jeertaan ugu kaalay dugsiga hoose dhexe Imaam Shafiic oo kugu yaala magaalada Gabiley Imaam Shafiic waa horseedka waxbarashada gobolka Gabiley waxana la aasaasay sanadkii 1919kii Imaam Shafiic dugsi weeyi sareeyo mahaluuinka qaar iyo jahligii dabargooyo kaafinaaya caruurto akhlaaqdii edaabta ku tarbiyadeeyo ardaydu ay ku raysteen ubadkiya kaskoogana barta ugu sareysu ku haga quluubto waa dugsi ku haboon waxbarashada Imaam Shafiic hore uga dunidani dhaqaaqde hayaanka samada loo tagay aan idin danyaanshe aarahdaydu waxay tahay dugsigani dhaqaaqe mowjadaha aqoontiyo lagu wada mabsuude muqaalka aragtida ku soo jiidanaya casriga ah waxa weeye dugsiga Imaam Shafiic ee bulshay ubadkiina hore u geeya si ilmahaaga lagaaga dhigo mid cilmiga iyo aqoontaba ka dhisan waxana kugu diyaara macallin min khibrad u leh casharada iyo maadooyinka ay bixinayaan xafladan oo ahayd mid meeqaamkeedu sirreeyay oo ay ka soo qayb galeen labeenta waxbarashada luqaal xildhibaan waalidiin macallimiin iyo marti sharaf kale ayaa ahayd sanad dugsiyeedkii 2017 iyo 2018 iyadoo munaasabadan ay isugu jirtay furitaanka sanad dugsiyeedka cusub iyo xiritaanka sanad dugsiyeedkeenu ka soo gudubnay ee dugsi hoose dhexe ee Imaam Shafiic oo ku yaala magaalada Gabiley iyadoo shahaadooyinka lagu doonsiyay ardaydii kaalmo hore ka galay imtixaanaadkii sanad dugsiyeedkii hore sidoo kale ardayda dugsiga hoose dhexe Imaam Shafiic ayaa dhankooda waxay shahaado sharaf ku doonsiyeen macallimiinta wax ka dhigta dugsiga ee ay u arkeen inay ahaayeen kuwa si hagar la'aan ah wax u soo baray maamulaha dugsiga Imaam Shafiic iyo mas'uuliyiinta xafladda ka soo xadiray ayaa dhamaantood tilmaamay in dugsiga Imaam Shafiic uu yahay horseedka waxbarashada gobolka Gabiley iyagoo ka sheekeyay suuyaalka taariikheed ee dugsiga Imaam Shafiic uu soo maray maanta waxaan isugu mabinnay in aynu qabsanno xafladda laba kun toban taasoo laba isugu jirta furitaanka sanad dugsiyeedka cusub iyo furitaanka sanad dugsiyeedkii laga tegay xafladda maanta martiga laynoogu yahay waxaan ku bilaabi doonaa dugsiga hoose dhexe Imaam Shafiic waxaa la aasaasay 1919kii taariikhdiisa inay mar walba isxasuusino weeyaan dugsigii ugu horreeyey ee marka laga tago dugsiga dawliga ah sheekh maxamed oorsale dugsi bareefada oo la aasaasay dugsigii ugu horreeyey weeyaan hal galaasna lagu aasaasay galaaska koonaa ee fasalka koowaada maankana halka ay marayso Imaam Shafiic waan la wada socodnaa dhammaanteedba oo waxba inagama qarsoonaa ardaydii ka baxday 1919kii maanta waxaa ka soo wareegtay 72 sano dhammaan daafaha dunida ayay ku baahsan yihiin rag badan oo mas-uuliyiin oo la yaqaano oo maanta u shaqeeya ilaa heer wasiir ka gaadhay dowladihiina soo maray ayaa ka baxay dugsiga hoose ee Imaam Shafiic macallimiinta dugsiga wax ka dhigtaa waxa weeyaan waa macallimiin dhammaantood heer jaamacadeeda kooda hooseeya waxa weeyaan waa dugmooda macallinimo ayuu haystaa tababar rugtii aad iyo aad u qiimo badan oo ay ka qaateen wasaaradda waxbarashada labay soo qaateen waa lagu hadlayn karaa ardayda gacanta ku hayaan kalsooni weyna gobolka dadka reer Gabiley way ku qabaan alxamdulilahi rabbil caalamiin waxaynu ku dadaalaa ardayda inaanu tayada waayo taya haddii la waayo waxbarashadu waxbarasho noqon mayso sanad walba waxaynu ku dadaalaa inaanu wax soo kordhino sanadkii naga tagay insha allahu tacaala waxaynu ku dadaalay in aanu fasalka koowaad iyo fasalka sideedaad si gaar ah u tayayno laakiin gobolkeena ardayda ugu sarreysa ayaa Imaam Shafiic ka mid tahay sanadan maanta aanan rajada ugu weyneed baan qabnaa insha allahu tacaala guule waa rajaynaynaa waxyaabaha uu kaga duwan yahay baa jira dugsiyada gaarka loo leeyahay horta dugsigan cidma laha dhammaan shacabweynaha reer Gabiley baa leh cid la leeyahay hebel baa leh ama ciddaas aalii ma jirta shacabiga reer Gabiley baa leh waxaa ii farxada inaan ka soo qayb galo xaflad si fiican loo soo agaasimay oo ah xafladihii sanad walba ay qabsanaysay Imaam Shafiic aad iyo aad baan la faraxsanahay kulay anagu kalsooni ahaan mar walba waa ka qayb galnaa xafladda Imaam Shafiic ee dugsiyeedka
أنا بقول ليا ما أو ما قاعدين تجمعنا يوم كده يوم برشة الكبرى عبد الله عمر قابل وحنا كان مركزنا مسائلنا هاي هذا هو اللي هم بليه ليا يا كوهم بليه ليا أنا ليبانا تسيء روح تمدي هاي تسيء أنا كنا حتى أنا أروح برشة لا والله أروح برشة لا أنا مركزنا سامان تجمعنا كمقولان تسيء أنا كنا أيو كمدي هاي وتسيء قاليا سام عمرو شعري كوبيا سعاش في أيو قصو بلامي برايت بكا وتسيء يقول رجعي حاجة كنا وبش شعرينا qaar ka mid ah ardayda ayaa ku luuqay erayo gundigood oo ahaa ahmiyadda waxbarashadu leedahay halka maanta aan u soo diyaarinay sir ariya oo ka hor imaanaysa macallimiinta iyo fannada ugu dambeyntii waxa shaahaday in la gudoonsiiyo ardaydii ugu sareysay imtixaanadka oo dhamaantood ha ku wajidooda laga dheehanayay farxad iyo reereyn hadaba waalid fadlan ubadkaaga qor KG-ga dugsiga hoose dhexe Imaam Shafiici si ubadkaaga aqoon loo baro waana dugsiga ugu sareeya xagga waxbarashada gobolka Gabeley iyadoo doorkan la filayo inuu kaalmaha hore ka galo top 10 ka Soomaaliland wa Jaafar Cawl Hareri shabakada wararka ee Gabeley.net magaalada Gabeley